ورواحد السلام يا دمانتين أصحابتي إذا برت فيسبوك إقلا صعوتا آد يا آد بان إلي السلام يا ميرو البركة شوكتين دفاع عالمك إن هو قريقان إن الله الله يا آد يا آد بيت كان هو بيت كيسي ألكان إقلا صعوت فلوقنا إن شاء الله تعالى The First وعروا مانتي هل أرئنا كادلو أرنتاس أو أه arinta ka soo cusboonaatay dalka Kenya ama maalmahan dambe dhibaatooyinka ka dhacay en waxaad la socotiin ama baad ka warhaysiin niman la baxay team Kazo inay dad dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo dhibaatooyinka soo cararay ay dib badan ku hayaan kuwa dalka jooga waxa ka daran kuwa banaanka dalka ka jooga cabsi gelinta qalqal gelinta baadar garaynta ay ku hayaan arintii horta faraayka baxday meeshii aad ku ogeydeenna way ka tagtay dibka jira waxa weeye nimankaanu dadka ay dhibaateeyaan waa dad saf musaafir ah iyo dad dalka ku cusub iyo dad ma taqaan wax un boofisi waxaan u caasa suganaya sharciga meel la u maraan aqoon arintii ugu dambeeyay ay suubiyeen horta meel xuray gaartay waxay gaartay newska Kenya wariyasha ugu waaweyn ayay horta gacanta la gashay arintaas oo ay gaartay waxa kale gaartay sirdoonka Kenya ayaa dhaleecayn badan loo soo jeediyay oo ay u soo jeediyeen dad saxafiyiin ah oo waxa yiraahdeen waxa jira team Somali gangs ah oo qabiil u abaabulan oo qabiilada kale Soomaaliyeed oo dalka musaafirka ku ah ama martida ku ah ku dhibaateeya ayaa ka jira magaalada Nairobi warbixinnu caasay qoreen sirdoonka dhammaantiisna waa u taaj gareeyeen horta arrintaasu waxaan u malaynayaa maalmaha soo socda xaalad kale ay geli doontaa nimankii isbaabaharinayo publica soo fariisanayo waxaan dilaynaa lahaa waxaan u malaynayaa inay halis ku jiraan rubahantii dad soomaaliyeed ama nin dhalinyara oo shaqsiya oo meel oo reerkiisu ku yirihiin jooga in 30-40 nin inta qabtaan ay iskugu tagaan libin iyo sharaf ma ahan qabiilkii u arkaya fursad ama u arkaya sharaf taasu sharaf ma ahan ragannimadu waa nin iska kaa dhicinaya ood ka hor tagto kula siran inaad ka guulkeetid way guushu ma ahan qof musaafir ah oo jid maraya inaad ta ku dhagtid 8-6 nin weliba hal nin aasu u tagine 8 nin oo madacarbi wadata ay ku goobtaan sharaf ma ahan kalsoonina ma anyway arrintaas aniga ima taallo horta oo dadka qaar waa isweydiinayaan waxay isleeyihiin garyaqaanu qabiilkaas ma aha wiilka laga dilay qabiilka wax dilana ma ahan muxuu uga hadlayaa oo damiirkayga Soomaalinimada ii diidan inaan waxaan u caana daawado aan ka aamuso wax laga aamusi kara maahan anshaxna maahan dhaqanna maahan cidna amaal ugama rabo cidnana ku xumay igama ahan laakiin dhaqan Soomaaliyeed ma ahan dhaqanka noocan ee Kenya ka soo cusboonaa dhalinyarada waa in looga digaa barnaamijkana share grey qofkii ku fakaraya waxa noocaas inuu ku faarana inuu xishooda waajib ku ah lagu faari karo dadka lala hor imaan karo anshax iyo dhaqan Soomaaliyeed ma marka sidaa darteed beytkaana fulugreya clipkan hadduu ku soo gaarana si share garay si kuwa badan oo ku fakaraya inay isbabuhaariya team kaashow la baxaan in ay ka fujignaadaan waxani sirdoonka Kenya ayay gaartay aqbaartii kuwa badan oo dalka ka maqanna oo u faanayo sheer oo u sameeyayna dawladdu ku daba jirtaa marka waxaan rajaynayaa arrintaas in mar dhow dadka dhaqamada noocaan ah ummada Soomaaliyeed cabsigelinta iyo blackmailinta waxa jirta gabdho la blackmail gareeyo rumahaanti oo nimanka aan maqlay oo ay ku fursadaan oo shukaan city ka diida ay af duubtaan xogaha iga soo gaaraya Nairobi idaas ka badan yihiin waxa la ii sheegay gabdhaha xitaa inay xoogaan oo gabar qurxoon hadday arkaan oo shukaansi ay ka diido inay af duubtaan baa la ii sheegay oo gabdhaha dhun saas uga wada goojinayaan dhibaatooyinkaas oo dhan inaad ka hadashiin aan la rabaa dadkiina public figureka arrinta Kenya ka taagan arrin dhagaha laga furaysa kara maaha dad badan oo dhibaato lagu hayaa ku nool Kenya dadku waa wada aaminsan yihiin waxay la aaminsan yihiin lama garanayo anyway arrintan شارك رأيك كليبكم إن شاء الله تعالى
شير قرية إلا قهد لو يا رنتا وقف كستو صوماليا وكاضلو وايو صا رنتا وحي كاريسا قف كستو صوماليا سامينكو يا رنسا ضدك إل مارك لديباتيو لأفضوبتو إن معنى هذا ما أنت تلاقي قفك والريب الكهد لمايو تبورو أيكو معنى سعدي حبرتها أيكو معنى سا وراشا أيكو معنى سا أدركها أيكو معنى سا وين تكسي فكرتها هنا تكسي فكرتي وين مركب كريب كأنه سيد أراد مرة هو أنت عصام 40 كوسو كوبيا سكسي شارك ريا وبالله توفيق على ليك وليست إن شاء الله عند محوكة قبنا يا قول كيجا عند تيك توك ما وصي هذا هل كان حبطوا كهجة باللعبنة عنده والله بالله رزاست هل كان نواك كهجة باللعبنة واحد مجيسيني س وانر كوانر كي ربط كهجة يتوني 17 كي وحدة أنا وا وش هي قدرتك بس ما لين كلام كليب كاسك صار لي طونا 17 دي بعتدي على في فيسبوك لما صار عدان هل ما لنا وقعد يطونا ما ركت إن شاء الله تعالى مركب حوي أنت ما دا ما دوني كليب كأنه ضعفه وحرب أنا وحير وبيحتي وسلو كوبي هاي نديسو قرتو كريبيا كلا واني صدوبي دونا هذا بيش كلا صعود إن شاء الله تعالى قوليستر